بسم الله والحمد لله. ما عندو عندوني انا كسوغاتو اما كهادلو شيء معروف اينو وضلنا قانو بضنا اينا قاميدنا اينو عنو، لكن لغا يا ودي الفائد اينا يسا وحتر كافراها بضن لا اما فائدة طفراها بضن العائلة دي اينا نوقين وشي كان ليده قليدة اين قليدو حيوية وحيالها ليده هو اين اي كامد عيون انتو ينكا اساسيقا اما دعاديقا sida galleyda sida sarreenka bariiska waxyaalahaas oo dhan waa cuntooyinka asaasiga ama caadiga ee cuntooyinka dhan intooda badaniba ay kasoo unkamaan haddii bur laga sameynayo haddii wax kale rooti laga sameynayaba. Marka galleydu runtii waana wax waddankeenna ka baxa oo dee innaga cuntooyinka inoo ah waxaan la yidhaaho staple foodka ama cuntada asaasiga inoo ah weybay galleydu ka mid tahay. Galleyda iyo digirta labadaas ayaa inoogu badan waxa waddankeenna ka baxa. Marka galleydu runtii waxay leedahay faa'iidooyin aad u fara badan oo aan la soo koobi karin, waana cuntooyinka ugu awliyeysan ama ugu horreeya weeye waxyaalaha cuntooyinka waxtarka. Marka waxtarkeeda haddaan dhowr ka soo qaato ilaa iyo tobaneeyo, horta waxaa galleyda waxaa layidhi waxay aad qani uga tahay u ka baxa waxyaala minerals fara badan iyadoo ay ku jirtaan, laakiin waxaan layidhi vitamin C-ga ayay aad ugu qani ugu tahay, waxaana ku jirta maadadan layidhi antioxidantka oo antioxidantku waxay wax kastoo antioxidant le waa waxyaalaha jirka bini'aadamka caafimaadkiisa u fiican. Sheega cunudeeda marka la joojiyana jirka jirooyinka iyo jir xanuunka dadka ka saaraha. Midda waxay kaloo ka caawisaa baa la yidhi ama ka hortagtaa oo ay jirka unugyadeena siisaa cudurada inay ku dhacaan sida kansarka iyo sida cudurada wadnaha ku dhacodhan waxyaalaha ka hortaga weeye. Macnaha qofka sidii qofkii sii joogtaa uu isticmaalo way tahayda cuntadeennu inta badan kolley soomaalidu waa cuntaa, laakiin xoogaa siyaalo kala duwan baynu cunaa. Laakiin inta badan kolley waxaad moodaa soomaalidu inay bariiska iyo baastada ka jeceshahay halkii galleyda laga jeclaan lahaa. Marka galleydu waxaa ku badan maadooyinkaas cudurada ka hortaga. Ta saddexaad waxaa khaasatan midda jaallaha ah ama yellowga ah waxa aad maada ugu fiican baaliyo maada la yidhaaho waxa aad bayadu qani ugu tahay iyadoo waxyaalihii kaleba inta kale la wadaagtay, laakiin iyada waxaa gaar waa baaliyo maada la siyatiinban ayaa aad ugu badan ugu badan taasoo u fiican indhaha aga arag iyadoo indhaha aad gaar ugu sii fiican. Galleydu waxay kaloo samaysaa baa la yidhaa waxay samaysaa xagga timahana iyadana aad bay ugu fiican tahay oo timaha waxay u samaysaa inay timuhu xabad yeeshaan inay timuhu waxaa la yidhaa meelaha timuhu kasoo baxaan ee iskaabka ama jirka timaha salka kasoo baxaan inay caafimaad badan siiso qof markay timihiisuna meesha salka kasoo iskaabska meesha la yidhaho timuhu u fiican yihiinna waxaa kugu soo baxaya timo xabad leh timo inay baxaan ay u fudud tahay. Marka xagga timaha iyo jirkaba way qurxisaa way sababto galleydu waxay gaar si gaara ugu fiican tahay waxaa la yidhaahaa lafaha iyo lafaha aad ugu fiican tahay iyo ilkaha. Marka qofka haddii lafihiisu fiicnaadaan jirkiisuna wuu qurux badnaanaya timihiisuna way qurux badnaanayaan ama way baxayaan. Allaha mustacaan waxay horumarisaa timaha bixitaankooda. Midda kale waxay kaloo iyaduna samaysaa ama ay dib u dhigtaa waxaan la yidhaahaa aginka ama da-da inuu qofku hore ka duqoobo. Inta badan dadkan reer galbeedku waxay yidhaahaan dadka afrikaanka oo kale iyo da'dooda lama qiyaasi karo way sababka waxay dhaheen da'du aad ugama muuqato oo waxay sameeyaan waxaan la yidhaa rinkaliska ama duuduubka iyago hore uma yeeshaan. Qofkii laga yaabo waxaa laga yidhaa ama konton ama dhowr iyo afartan jir ayuu waxaa laga yaabaa u muuqdaa baa la yidhi shan iyo soddon ama dhowr soddon, halka dadka cadaanku iyago hore ka cimri degdegaan oo qofkii iska yaro ama labaatan dhowr iyo labaatan ama soddon jir wuxuu u ekaanaya qof afartan iyo jira. Marka afrikaanka waxaa la yidhaa da'diisa lama garan karo. Marka waxyaalaha ay aad u basaan waxay kaloo samaysaan hadda kahor marka ka hadlan filayaa maray kusoo sheegeen waxtaa jiraayad ka soo baxa waddankan Ingiriiska ay yidhaaheen yacni dadka ugu dhalmada badan calashaan xagga iyagoo da'weyn weli sii dhala waxa ugu badan dadkan afrikaanka, taana waxaa keenay bay dhaheen bahashan galleyda la yidhaha ay aad u cunaan bahashaas iyadana maxaan ku dhahday ka saacida qofka inuusan dhasho hore uga tagay khaasatan dumarka. Allaha mustacaan. Midda kale waxay samaysaa baa midda lixaad waxay jirka wejiga ka biisaa ama ka saartaa waxaan la yidhaahaa agnaha ama waxaan la yidhaa findoobka dhallinyarada markii xogay qofku daayar yahay
iyo iskaariska ama calaamadaha xarxariiqa ee qofka wejiga xagtima ku sameeya. Sababtobaasan waxay soo saartaa balin unugyada ayay aada u korisaa. Moray unugyada aada u korayaan oo ay qurux badanayaanna waxyaalahan calaamadahan way kaa tegayaan xagtimaha iyo haddii wejiga mar calaamad wax kaaga dhacanayo kale marka waxyaalahan iskaariska ladhan waxyaalaha hore u daweeya ayay ka mid tahay. Allah mustacaan waxay kaloo u fiican tahay bahashatan galleydu iyaduna oo ay aada qani ugu tahay maadan la yidhaaho vitamin 2 alifka iyo ironka ayay aada qani ugu tahay oo aada ugu badan kuwaasoo ka hortaga baa waxaa la yidhaah anemiyada oo waxaa la yidhaah qofka sida joogtada u cuna kuma dhaco waxaa la yidhaah anemiyada ama dhiig la-aanta kuma dhacdo. Allah mustacaan midda sideedaad waxay hoos u dhigtaa baa la yidhaah waxaa la yidhaah kolestaroolka kiisa xun. Waxay samaysaa jidhku ku samaysaa galleyda dadka cuna jidhkooda waxay ku sa waxaa la yidhaah jeli ama dheecaan sidii dhegdheg oo kaleeta oo jeliya samaysaa jeligaasna wuxuu sameeyaa jidhka ayuu ka saaraa inuu dhiigu ama gunguntamo ama dhiga waxyaama balog garoobo waxyaalaha blokinka ku samaynaya qofka bilaadanka waxaa kolestaroolk yimaada markuu jidhkaagu sidii la rabay circulationkiisa uu shaqayn waayo ayaa kolestaroolk yimaada marka waxay dedejisaa inuu qofku si jirka circulationkiisu si fiican u shaqeeyo marka sidaas darteedna waxay ka hortagtaa waxaan kolestaroolka layidhaaho. Midda sagaalaad waxay kaloo ka hortagtaa waxaan la yidhaaho diyaabeetka ama sonkorta oo iyadana dadka galleyda sida joogtada cuna u isticmaala kuma dhaco inta badan waxaan sonkorta la yidhaaho ama diyaabeetka la yidhaaho. Waxay kaloo iyaduna midda tobnaad ugu dambeysa waxay faa'iido gaara usii leedahay khaasatan xilliga dumarku uurka leeyihiin oo kaleeto inay isticmaalaan aada bay ugu wanaagsan tahay maadaamay dhiig la-aantii ka hortegeyso maadaamay faa'iido fara badan siinayso xataa ilmaha caloosha ku jira ay siinaysa faa'iido marka iyaduna faa'iido gaara ayay u leedahay khaasatan dumarku markay xilliga uurka leeyihiin. Wadamada reer galbeedka inta badan dadku way yaqaan ilmaha hadda marka cuntada ugu horreysa lagu bilaabayo waxa ugu horreeya la siiyo waxa weeye waa galleydaas iyo baradhada labadaa shayba ugu horreeya markaa kabacdi baa marka marba mid shay lagu eegaa way sababta labadaasi waxay aada ugu fiicanyihiin korriimada iyo xagga lafaha maruu qofka de lafihiisu koraan oo lafihiisu toos toosaana ilmaha kormiisa oo fiican tahay. Habka ugu fiican ay ugu waxtarka badan tahay waxa weeye waa xilliga kan la yidhaah fareeshka ay tahay innaguba aynu naqaano xilliga sabuulka la yidhaaho ay sabuulkeeda tahay weli fareeshka baasha jilicsan tahay haddii la kariyo haddii la dubo iyo haddii la kariyaba qofku sooda habka horta ay ugu fiican tahay waa ugu waxtarka badan tahay waa xilligaas laakiin de xilligaas mar walba laysma wada helo baasha waa xilliyada soo gato aada bay u badan tahay marka waa la qalajiya waxyaala badan baa laga samaystaa iyadoo sideedaa baa la karsa cambuulo ahaan loo karsadaa soor baa laga sameeya canjeeladii baa lagu darsadaa muufaa laga sameeya laakiin xilliga ugu waxtarka badani waa xilliga ay fareeshka tahay ama sabuulka tahay jilicsan tahay marka akhyaari halkaas aynu u joogaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.